بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا ملك الدنيا دعالة كجوكتان ومكا لي برنامج شديني أتكلم سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني تحانا هاي لما قعب حي قلت الرؤية كتاريخي ومانتا عن دول جوغنو خيب تي سي لحية لباتنات أما اللباتني اللي حاد برنامج كوحا يقوم مرتيا مدن السيد علي ديرو أو جوغو مقالة مقدشو مانتا وحينو كهل دونا تاريخ دا فعوين بيشا إيلي أما إيلاتا أما إيلو مدن السيد علي والمغلى ساسوما وكومقلايا سيشان بكومقلايا وهجاك ان كسو دوو ايرو تي في مركه كوبات مركه لباد وحان دونيا قودب كوبات او اه تاريخ ده بيشا يا وايها كو خيران كسو دوو وحي نوغه شيك تاريخ ده فعوين اي لهدا هي شاد مقلي بيشا كسو دوو وان كله وهي عادي اتبع مع سنت ايرو تي في يوم تقانا شغاله والسلام يا سلام كتب بيش إيلو متقانا أو دكتو قبل كارحان دلك سوماليا قبل كا متقانا قبل لذي كوفريد أو متقانا أصل أحان أصل كيد بيش إيلو متقانا يو مقع إيلو متقانا دد بدن أبو يحان فر بدن أو سوماليا با متقانا قف بميل أولي جي قف بمتقانا أستيقول رفو إنو متقانا مقع إيلو مئنه سيشيغو نين قفل بالله وحبا كوشيغي لكن حقيقو يجبتو متقانا إن بدن أبويهان الصوماليات محللين ما نشيجين لكن ما أنتوا حرواتك صوماليات يهمد صوماليات أو أت أفر بدن أو متقانا إيه قام بيش إيه للفتر كده أو أيه للفتر كده أت هو بدن وطن صومالي كراني كقول الصوماليات إن أنا متقانا أشيعه مجا إيه له يوم متقانا سوقت وقوي ما ذي مجا سوقه بحي يودد كتر إيه له ده أنا سوقت أي كت أي كقاتن waye ama taqaana run ahaanti magaa eelo ma taqaana wadanka Soomaaliyeed ma aha meesha lagu sheegay ama ka baxay ama lagu bixiyay asalkii sort magaa eelo wuxuu ku baxay ma taqaana masajidkan hadda loo yaqaan Baytul Muqaddas markii ma taqaana Nabii Ilaahay Yaquub uu dhisay alayhi salaam heligaas masajidkaas magiis baa waxaa la oran jiray oo ma taqaana nabi Ilaahay Yaquub yey magaa asigu kuma gaaway waa masjidul eeliya waa masjidul eeliya waayo masajidka waxa loo yaqaan masjid baytul muqaddas baytul maqdis baa loo yaqaan baytul maqdis waa af arabi waa ma taqaana baytul maqdis waa af arabi laakin nabi yaquub filigaas kuma hadli jirin luqad arabi kuma hadli jirin wuxuu ku hadli jiray imraani wuxuu hadli jiray ma taqaana imraani wuxuu ma taqaana oo masjidul eeliya maana micnaheedu imraaniga wuxuu noqonayaa masjid haddana ee ma taqaan magaca had loogu waayay masjidul qudus oo masjidkii ilaahay sanaa oo baa u dhiganta ma taqaan hadii arab loo soo celiyo ee imraanigaas oo ahaa xilligaas oo u bixiyay masjid eeliya masjidul eeliya wuxuu aasaasay nabii Ilaahay Yaquub asiga aasaasay asiga u dhisay magaca eelo baa u bixiyay oo masjidul eeliya waxa qoraya oo kutub badan oo siirada anbiyaada oo ma taqaana taariikhooda ay ka sheekeyso badan bay qoraan hal iyo labo ma aha ee qasidul anbiyaa ba qoro iyo kutubo far badan oo taariikhda marka isla waqtigaas oo masajidka ee nabi Ilaahay Yaquub uu dhisaayay waxaa la dhisaayay ma taqaana dadkii oo asiga isla markaas oo ma taqaana asxaabtiisa kamid ahaa ba qof baa jiray asxaabtiisa kamid ahaa oo wallahi oran jiray heliga Salam bin Haris la dhahay mutabaana magii Salam bin Haris wallahi oo mutabaana dhismaha ku jiray hasi ahaatee Salam ma ahan oo dad oo mutabaana isla markaas oo ajaanibkaas oo degin oo mutabaana dhulkaas oo barakeysan Qudus kama soo jeedin asiga wuxuu ahaa mutabaana qahdaniin buu ku soo jeeday asalkiisa qasr qahdaniin waaye saddexda qaybood oo u kala baxaan qahdaniinta uu ku soo jeeday asa qaybta wuxuu ku soo jeeday Himyar bin Saba baa ku soo jeeday farriis buu ahaa iyo mataqaana Aamil bin Saba iyo mataqaana Himyar bin Saba way mataqaana kala ahaayeen iyo mataqaana dadkan oos iyo qasir la dhahay iyo dadkan yamaniinta asiga markii Himyar buu ahaa markii masaajidkii buu iska qayb qaatay masaajidkii markuu dhameeyay asiga markii wuxuu sameeyay inuu meel tuulo ah oo digo meel oo mataqaana tuulo buu aasaasay kadib tuuladii waxa noqotay meel magaalo ah oo mataqaana wuxuu ku magacaabay
ay la taa ugu magacaabay ay la taa asiga boodigay arubti siyaasiga iyo wuxuu dhalay baad degeen kadib deganaashihiisa waxa ku soo biiray laba kooxood ba ku soo biireen wax oo reer bani Israa'iil ah iyo waxa ku soo biiray koox oo mataqaana kale oo degan oo mataqaana jasiiradaas isla markaas jasiiradaas degan ba ku soo biirtay saddex kooxood bay noqdeen ee mataqaana magaalada waxa noqotay magaalada ugu weyn oo mataqaana oo islaanka xilligaas jiray oo loo aasaasay ba noqotay oo ay degaan ba noqotay marka waqti dheer kadib oo waqtigii isbedelay mataqaana magaaladii way weynaatay mataqaana dad badan ba mataqaana soo degay oo ninkii oo Salam bin Haris Fariis iyo dadkii mataqaana magii aday tuulo oo mataqaana lagu magacaabay qabiil ba isku bedelay dadkii qaxdaaniintii oo xilligaas halkaas degayeen ba magaca ay la taabal loogu magacaabay markii magaca qaateen maadaama awood ay igi soo bixiyay marka hasi ahaatee magaaladii mataqaana muddo badan kadib nabiyaashii la soo diri jiray reer bani Israa'iil mataqaana lagu soo diri jiray nabi kamid ah baa dadkaas oo tuuladaas degan loo soo diray mataqaana nabi ilaahay Daa'uud baa loo soo diray oo saddexdii kooxood quraankan si fiican baa u qeexayaa meelo badan baa quraanka laga sheegay saddexdaas koox oo deganaayeen oo koox oo eyla ay tahay koox reer bani Israa'iil iyo koox kale marka magaaladii nabi ilaahay Daa'uud baa loo soo diray dadkii waxaa loo sheegay inaa maalinta sabtiga aan la ugaarin karin oo kaluunkii la aadi karin oo mataqaana ay mamnuuc tahay maalmaha kale ay ugaarin karaan kaluunkii ay aadi karaan kaluumaysan karaan kaluumaysiga nacamti waan kartay ku soco kaluumaysigii dadkii waxay sameeyaan marka isla markaas lagu joojiyay kaluunkii mataqaana lagu joojiyay kaluumaysigii mataqaana waxay sameeyeen heelad bay sameeyeen inta maalintii kaluunkiina wuxuu noqday inuu maalintii sabtigii soo bato sida qur-aanka cadeeyay maalimaha kale la waayo marka ayaga heelad waxay sameysteen in kaluunkii mataqaana oo gudud u qodaan maalinta sabtigii uu galo maalimaha kale kala soo baxaan sida hadda noo cadeynayso suuradda mataqaana miinsaad ama acraaf aayaddeeda mataqaana boqol iyo lixdan iyo saddexaad baa noo cadeynaysaa sheekada aan ka sheekeynayo in nimantii heelad la imaadeen kadib mataqaana saddexdii kooxood koox waxay tiri war nimiyow war nabiyal nabigii ilaahay baa idin sheegay waxaan idinka sameynaysiin ka jooga iska dhaafa kooxna way ka aamustay marka sidan oo qur-aanka noo sheegayo way ka aamustay koox labada koox marka inay kooxdii oo kaluumaysatada lagu yaqaan horta reer bani Israa'iil waaye marka labada koox la sheegaya in koox eylada waaye waxna mataqaana koox kale oo la digneed waaye qur-aanka cadeynaya magaca laguma sheegin marka labadooda koox lama sheegin cid oo waanada bixisay iyo cid ka aamustay lama sheegin laakiin labada koox reer eyli iyo mataqaana reerkii kale waxaa la sheegay inaa koox waana ka bixisay kooxna ka aamustay baa la sheegay oo dadkii baaultimo oo kaluumaysigii dadnimintii reer bani Israa'iil oo habeenkii ayagoo bedelan oo mataqaana oo danger ay noqdeen ba mataqaana iyo waxyaabahaas ayagoo bedelan ba waaga u baryay la arkay sida qur-aanka noo cadeynayo oo aayado badan ay soo arooreen marka magaca eylo halkaas uu ku baaday mataqaana halkaas uu ku baxay dadkan xilligaas way ku direen xilligii mataqaana nabi yaquub bay soo bilaabtay magaca halkaas uu kusoo bilaabtay ilaa intaa nabiyaasha nabi xilligii nabi muuse iyo intaas oo dhan way soo jireen ilaa nabi ilaahay maxamed ilaa hadar magaca waa la isticmaalayaa marka magacii waa sidiisa u taagan yahay ilaa jisidurta carabta laakuunama kale wayahay waan gartay marka ma waxaad leedahay yacni runtii magaca xilligaas uu soo bilowday xilligii nabiilaha yacni daawuud u yimidna sidoo kale dhismihii baytul maqdis oo hadda loo yaqaano ayay ka qayb qaateen marka horena baytul waxaa tiri eyliyaad baa la oranayay hadalku ma sidaasa haa markii hore masaajidka ba nabi ilaahay maxamed nabi ilaahay yaquub uma bixinin baytul maqdis uma bixinin waxaa u biyay mataqaana masjidul eyliya oo u dhiganta markii carabi loo soo celiyo oo lasoo mataqaana fasiro oo baytul maqdis ba imaaneysa haddana isla markii baytul maqdis ba imaaneysa markii carabi loo soo waxaas waa luuqadaas waa imraan waa masjidul eyliya marka sidaas bay magi magaci sidaas baa ku baxay kutubu badan baa qoraan weligii wayahay mataqaana ku faadooda wayahay marka xilli aad u fog bay ahayd marka eyla marka la leeyahay marka micno ahaan ereyga ma la micneeyey afka cimraaniga waxa uu ku noqonayaa ama afka carabiga ama afka soomaaliga
اي لا مركا ما لم يعني ما ليس واحد معناه معنيه سوحا واي وداحر واي متقانا وقدس واي قدس عربي قدي لوصل لابو وحا أودي انتا قدس ميل او داحر سن هذه سومال لوصونا لوصو الين ميل نديف سن واي مستكي او متقانا داحر سنة با نقنيسا سومال دل لوصو الين سيداس واي با أودي انتا كلمة داس و وكلمة هاد لا استعمال واي ودينا او متقانا دينا اسلقو استعمال او إمرانيك أي استعمالا قان إلا حدر باي استعمالا واي او سيداز way hay en waxaan u soo talaabaynaa ama u soo gudbaynaa dhinaca Soomaaliya iyo waqtiga en dab waqti dambe oo aad u fog oo xilliga ka dib ee wajiga labaad ayaan soo gelinaa way hay Soomaaliya markii la yimid deegaanka ay dageen beeshan eeyle ama eeylo ama eeylaata deegaanka ay dageen ay markii hore ku soo horeeyeen waa xaqay weeyaan soo dhawow markale taas intaan u gudbin ta ay la ta halkaas baa wax yar baan ku sii dirayaa dadkii mutaqaana si ay mutaqaana wax badan ay ugu ogaadaan wiil tuulada baa wax ku sii dirayaa tuuladaas mutaqaana magaaladaas oo ay la ta la dhahayo waxa waye mutaqaana waxa joogi jiray nin oo mutaqaana qof oo quraanka si fiican loogu amaanay oo suurtan lagu magacaabo oo dad oo Soomaaliyeed si fiican u yaqaanan Luqmaan ul Hakim wa tuuladi mataqaana magaalada uu joogay waay oo had ila hadarna uu ku aasan yahay oo uu ku dhintay waay oo waa tuuladi oo mataqaana 70kii nabi oo reer bani Israa'il aanimin oo soo duulay oo meesha ku dilay waay oo mataqaana qabdiin oo soo duuleen 70tan oo mataqaana 70tan nabi oo hal mar lagu dilay waa tuuladaas waay mataqaana ama magaaladaas waay oo ay la talaalahay ee 70tan nabi Luqmaan ul Hakim oo si fiican loo yaqaano halkaas baa mataqaana uu ku duuban yahay mataqaana oo deegaankiisana ahaan jiray oo deganaa mataqaana oo tuugadan si fiican baa ugu hadlaan markaas si ahaatee dhanka Soomaaliya markaan u soo gudubno wadanka Soomaaliya mataqaana daash eelo saddex dirbay soo gashay mataqaana sidaada oo taariikhda ay ku adahay saddex waqti bay soo kala gashay waqti Soomaali ah wadanka Soomaaliya waa dadkii ugu soo horeeyay oo wadanka Soomaaliya deegaamiyey waaye mataqaasatan magaalada Muqdisho dad badan oo mataqaana Soomaaliyeed ay sheeganayaan lahaanshaheeda aniga leh lagu muuqayo oo lagu murunsan yahay mataqaana ninkii ugu horeeyay oo imaado oo familkan ka mid ee waxa lagu magacaabo jiray mataqaana Himyar bin Sabab baa imaaday magaalada Muqdisho adsa joogay halmar magaca ku soo celin ninkaasi ninkaas waxaa la yiraahdaa Himyar bin Sabab Allah yaa oo meeshan tuu gaaray oo eeladii ka mid ah waaye Himyar bin Sabab buu imaaday mataqaana meeshan loo yaqaan hadda buur eelo loo yaqaano iyo Muqdisho isla waqtigaas la qabtay marka la degay deegaan ahaan loo sameeyay oo loo digay taariikhdu waxay sheegaysaa hadda lagu daro san miladigaan hadda aan san oo miladiga ah xisaabtano kun oo mataqaana 2021 aan xisaabtano laga reebo ku xor mataqaana 2019 sano baa la deginaa miladiga inta ka hor maana aan xisaabta nabi ciise hor magaalada Muqdisho 2019 sano hadda waxaan noqonaysaa 4000 iyo mataqaana 2021 sano baa noqon waye taariikhda oo ku tahay in waxa mataqaana laga helayaa taariikhda sano waxa laga heli karaa Himyar bin Sabab oo Muqdisho xukumaayay oo joogay soo horumaray kutub oo hadda dadka aan Soomaalida mataqaana u isticmaalaan taariikhda Soomaalida soo koobay baa ku taala mataqaana la yiraahdo Muqdisho Baqiyatul Aamal baa ku qoran ee mataqaana qisadan tan ee qabiil badan Soomaaliya tan mataqaana uu ka sheekeynayo mataqaana oo taariikhdooda tan soo qaatay oo Shirif Aydruus oo Yemen ah qoray kutubkaas wayay magaalada Muqdisho marka wayay kooxdaasi waxa tiri waa kooxdi koobad ayay labada kooxood kala goormay yimaadeen kooxdi labaad wuxuu waxay soo gaareen oo mataqaana dadkii waa silsilad way waa isku xiran yihiin abdirkooda marka fiiriso ama kutubada ay qoraan abdirsiimadooda oo aniga aan hayno waa isku xiran yihiin Himyar hadda mataqaana wixii hadda oo ay la sheegto dhan oo magaca ay la wato dhan meel kasta adduunka ka joogan ayiga asiga abdirtiis waa ina ay asiga maraan bay asiga ay maraayaan Himyar asiga ay maraayaan kooxdi kale waxay imaatay saddexda gur dadka loo yaqaan waa ay saddexda gur waxa si fiican loo yaqaan Soomaalida oo qabiilo badan Soomaaliyeed
ay ku farcameen mataqaana qabiilo badan Soomaaliyeed oo u aftirsadaan oo mataqaana una sab sheegtaan saddexdii gure oo mataqaana ba dib dambadan soo gaaray mataqaana ayagoo sidaas loo degin oo dadkii degin wayaashii ay soo gaareen mataqaana dib dambe oo waddankii markaas Soomaaliyeed oo asigana oo heligaas waxaa ku bilaabtay himyar buu wuxuu ahaa nin boqor buu ku ahaa Muqdisho oo joogay oo mataqaana boqornimi oo mataqaana hasaanadeeda watay oo mataqaana sidaa ku xukumaayay oo muddo 400 sano uu umrigiisa gaaray atii xukuumadda meesha ku hayay 400 sano umrigiisa jiray waan gartay hal mar haddaan ka dhexgalado raalli ah saddexda gure ayaa tiri marka ma saddexda gurana mise waa saddexda gure saddex gure marka iyagu marka ma jilib ama beel beelaha ay la kamid aha mise waa qayb hoose bal dadka si ay u fahmaan horta magac eylo waa halkaas buu jiraa nin qof hadda u soo dhow ma jirto laakiin dadka meel kasta ay joogaan waa haastaan waxa umalaysaa hadda inuu jiro baa umalaysaa si loo haasto magac loogu dhigin yahay ma faadaad magac halkaas aan ku soo sheegay oo taariikhdiis eeyliga nawda uu jiraa ma taqaana laakiin dadkii magac kan ayaga hadda leeyihiin ma sheegaan waxa sheegaan magac eylo ba sheegtaan magacii kan cusub ayaga hadda u dhisteen oo qabiilaadka ah maba xusaan meel kasta ay joogaan haddii jasiirada carab ay tahay haddii soomaali ay tahay haddaa sbin waa degan yihiin dadkan eelada waxaa degan yihin wadamo badan bay degan yihiin isla magacaas baa sheegtaan magaca horta ma fuga meel fog buu jiraa laakiin dadkii mataqaana saddexdii guro mataqaana waa dad oo halkaas kusoo faramay way oo magaca eela usub una sab sheeto mataqaanamarka saddexda gure soomaaliya ma degan yihiin hadda dadka jooga soomaaliya waa ayaga bu waay saddexdii gur dadkooda waay dadka soomaaliya degan dhanba dadka soomaaliya degan dhanba mataqaana waa yahay waa saddexda gur waan gartay kooxdii saddexaad iyagana goorma yimaadeen maxaase la oranayay kooxdii saddexaad waxay imaadeen mataqaana ayagana sidoo kale mataqaana saddexdii gur kadib mataqaana ba ayagana dib dambe oo ayagana dan isla farai ah bay yimaadeen mataqaana oo mataqaana ba soo galeen dib dambe oo ayagana waxay kasoo galeen dadkan mataqaana waa socdaal dheer kadib horta sidoodaba oo dadka soo galayan dib usoo galayan mataqaana dad waxaa soo galay heligii ximyar ba far isla fara iyo waaye dib dambena waxaa soo galeen kuwii ugu dambeeya nabiilahi ibraahim heligii bay soo galeen oo nin la yiraahdo boqto nasar miyaa lagu orti jiray halkaas jasiidur carab aagas dhan dadka ay kusoo qaxeen dadka soomaali oo soomaalida badan oo isdhexgalsan kuwa carab sheeganayo iyo kuwa wax kala sheeganayo oo isku yacsan xilligaas ba dadka mataqaana isu soo dhex galeen mataqaana xilligaas ba soo galeen kuwii ugu dambe kuwii kale kuwii kale guryaasha ugu dambeeyey marka guryaasha ayaga ugu dambeeyey waayahay mudane Sayid Cali barnaamijka waa barnaamij aad u xiiso badan wax badanna u baahan dadku inay ka fahmaan qaybaheena dambena aan ku faahfaahin doono sidoo magaca ku bilowday saldanadan xabiyar bilisaba oo aad tiri lafteeda xamar bay ka jirtay beelo badan oo kale oo soomaaliyeed iyaguna waa aaminsan yihiin inay qayb ka ahaayeen saldanada qaybaheena dambaanu kaga hadli doonaa waxaynu u gudbaynaa dadkii caanka ahaa ee beelahan ama beeshan eyla ama eylata kasoo jeeday oo xilligii dabatada ama ugaaratada la ahaa sida Geddi Babo iyo Dib Kabalo iyo Fayla Aro iyo raggaasi maxay ahaayeen ma boqorey ahaayeen ma geesiyaal abanduuliyaal bay ahaayeen xaggeyse ka talinayeen waa boqoradaas way jireen waay boqoray ahaayeen waddanka mataqaana oo dad xukumi jiray ayagaa looga dambeyn jiray xataa dadka ayagaa deegaameeyeen gobolladan mataqaana aada u jeeda sida shabeellada hoose shabeellada bay i bakool ayagaa mataqaana xukumi jiray qof oo mataqaana ayaga ogeen ma soo degi jirin qofka ayaga dejiyaan baa deganaan jiray marka boqorkii ugu dambeeyo Geed Abaabo had si fiican magaciis loo yaqaano buu ahaa ii boqoradii kusii xigtay iyadan salaamo baa lahaa salaamo baa la-aan way soomaalida oo dhan baa yaqaanaan boqoradda magaceeda kusoo celi boqoradii ugu dambeysay Geed Abaabo mataqaana kadib salaamo baa lahay salaamo maxamed baa lahay salaamo naasdheer baa u yaqaanaan soomaalida ma faantay waan gartay marka iyada waxa waaye boqorkan oo Geed Abaabo
boqoray ku sii horeeyeen sidii faylaaro iyo dibkabaalo hortiisay ahaayeen asiga had taariikh 700 sano baa sheegayaan dadka taariikh ahaaneed oo beeshan u dhistay ulmaawdiin 700 sano baa ku soo wareegtay waqtigiisa ilaa hadar laga joogo mataqaana boqorkii dababu waa boqorkii ugu mataqaana xukunkiisana aad baa u kulaa marka mataqaana hadda waxa way Soomaalid inta badan wad mataqaana oo qabiilada kale oo degana xiligaas oo la soo dajiyay hadda waa joogan dadkaas mataqaana Soomaalida ilaa had farci ba taagan boqorka deegaanadan ee dadkan degan in asiga sameeyay mataqaana beesh eelo ilaa mataqaana hadda sida oo Johor oo kale Johor eel baa la magaceeda buur eel oo kale haruntii ugu weyn oo boqorka uu degana buur eel baa oo mataqaana dadka oo ciidamadiisa iyo lagu agaasimi jiray oo lagu tuulin jiray buur eel waay mataqaana meesha asiga oo iidinka oo lagu maamulay asiga wuxuu degana buurtan oo la yiraahd buur hakabo tusheeda uu degana asiga meesha oo hoygiisa halkaas uu ahaa laakiin iidinka oo iyo mataqaana siraha iyo waayaabas oo boqortooyada oo mataqaana isticmaasho iyo mataqaana qaabkii oo loo maamulay waxaa lagu maamuli jiray buurkiida korkeeda asigintii marka intaan afartan kilometer baa u jirtaa labada buur dhacdood hadd markii la cabiray afartan kilometer baa isu jiraan marka boqorkaas Soomaalida si fiican u taqaana marka dad badan asa hadda wuxuu dhalay waa qabiil dhan waay waxa asiga kaliis wuxuu dhalay qabiil hal qabiil dhan waay mataqaana oo mataqaana loo yaqaan hadda qabiilkaas oo hawar garba lahaa islaan garba lagu dhalay ayarkaas ay u dhashay islaan garba raali ahow waxaa tiri hawar garaal yaa miya tiri habar garba laha qabiilkaas marka hooyadood waa garamiya hooyadood waa garra way ha hooyadood waa garra waan kartay si fiican ayaa ka socod marka waxaa ka sii higay mataqaana asiga dagaal buu ku dhintay boqorkaas sidiisaba dagaal buu ku dhintay hadda mataqaana gabdhihiisa hadda oo wiilashiisa magaalooyin mataqaana oo aad Soomaalida ka mid ah ama meel mataqaana sida oo aad afkooy oo kale iyo tuulo magaalooyin oo far badan waa mataqaana waxaa lagu magacaabaa wiilashiis iyo gabdhihiis baa lagu magacaabaa asiga dhalay oo mataqaana oo mataqaana magacyadaas hadda wataan sida hadda afkooy sida taariikhdu ku cadday waa gabar asiga dhalay waay ee mataqaana waxaa tuulooyin kale oo dhinacaas boqol iyo meelaas ku yaalan oo ayagana magaca leh waa caruurtiisu waay marsa gabar kasta asiga dhalay tuulo ba mataqaana ama magaalo baa loogu magac daraa hadeer laakiin dadka Soomaalida iyo xataa dadka u dhashay in badan taariikhda kama warhayaan okay ayaa halka hadaan ka dhaxgalo afgooye waxa tiri boqorkaasi gabadhiisii bay ahayd marka magaalooyin kale ama tuulooyin kalena wiilashiisi iyo gabdhihiisi baa loogu magac daray marka kuwa kale ma la heli karaa magacdooda hadda tan oo hadda mataqaana magacaan oo mataqaana la yiraahdo Marko waa Marko mataqaana sidoo kale Marko gabar uu dhalay baa ahayd mataqaana ninkaas boqorkaas sheegeen hor magacyi kale marka baa oo magacyadii isbedelay laakiin marka oo magaalada hadda la yiraahdo magac oo gabadhiis baa lagu sheegay afkuu sidoo kale ii tuulooyin kale oo mataqaana oo baa ii boqol ku tirsan oo meel hadda oo la yiraahdo Guraamay la dhahay Guraamay keeti balaa aan way bay badan bayba ku taala oo Soomaalida oo mataqaana degan bay oo si fiican u yaqaanaan wayahay marka Guraamay keeti wayahay waan ka soconnaa qaybii dambe ee barnaamijkeena ayaan ku soo dhownahay waxaan rabaa marka eray bixino ayaa halka ka soo baxay Sayid Cali oo rabaa bal in hadii aan san u fahmay ay tahay in aynu bulshadana la wadaagno afka mayga waad ku hadashaa Soomaan si wanaagsan afka mayga ha mayga waa ku hadlaha wayahay wayahay eelata ereyga hadda eelata afka mayga wuxuu ila muuqdaa eelata muxuu lahaa oo kale eelata ama wuxuu lahaa yaani marka afka mayga af Soomaaliga marka maya maxaa tiri loo kala saaro eelata aniga waxay halkaan marka aan yaani garaadkayga wuxuu siinayaa inay la micno tahay ayuu lahaa ama muxuu lahaa soo garan maysid
سفيان هل كان مركا اري كلا او كاودو او جمعها جيرا او اه ويلتا ايه هذا ويلتا وحي صح. وحي لحاين اما وحي يراهدين ويلتا مركا افكينا لفتيس ما لوران كرا افك مايغ لفتيس هو اف دعمتي بركي او لسو غوراي او افكا واتي او مغعه لفتيده او حقاسي ادغو ما كايغتاي دينا horta magaca waxa waay magaca intaan ku sheegay waaye hatta ma taqaana oo ma taqaana lagu xusay laftirkiisa quraanka kariimka ee qofka ma taqaana quraanka kariimka baa lagu soo xusay sharxiisa bay ku taala aayadan oo suuratu ma taqaana imra suuratul a'raf min saad aayada 183 qofkii raw sharaxeeda hadaa ay la taa meesha ku qornaan waaye ma taqaana wax aan sheegay ma wajirba qotobo badan aa jiraan qotob ku quraanka qofka hadii ku qanay waayo wax kale uu ku qanahay ma jirto markaan magacan Soomaali asiga shaqul ba isku ma laha magaca ganmaanaba af Soomaali asiga wax oo hariir u dhahay ma jiraan wa okay way yahay een waxa suurtagal ah kulli qaybaha ereyadan ama erey bixinta dhinaca linguistiga ama af cilmi afeedka hariir ba halkaan iyo muuqdeen ka dhaxeeyaan qaybahan dambaan ku eegi doona gabagabadii een saldanadaasi ama boqortooyadaasi adoo soo koobayo maxaa burburiyay maxaa burburiyay maxay sa tahay hadda waxa aad dadka u sheegaysid beesha ku aftirsada soo dhawo markala wallahi waxa way beesha ay lo ma taqaana ee saldanadeeda waxa ugu dambeysay boqor boqor geed abaabu iyo boqoradii salaamo oo ma taqaana qabiil badan hadda qabiil oo ma taqaana aad ma taqaana Soomaalida maga iyo mataqaana martaba ugu leh oo jiro oo aad aad aan mataqaana u yahay magaciisa oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo mataqaana saldanada oo salaama nasdeer gurigeeda lagu soo barbaariyay lagu soo weyneeyay mataqaana oo lagu soo koriyay ba hadda waxa uu noqday qabiil weyn oo aad Soomaalida oo loo yaqaan hata mataqaana dadka Soomaaliyeed oo aad u yaqaanan mataqaana ama magaalada Muqdisho noqoto mataqaana waxa waxa mataqaana dadka Soomaaliyeed mataqaana way la socdaan way og yihiin hasi ahaatee qabiilka inuu weyn yahay mataqaana kan oo iska daa kan jasiiratul arab wadanka dhaxdiisa qabiil oo aad ka weyn ama la soo istaagi karo ma ba jirta qabiilad badan dad badan oo guryahooda kusoo koray ba maanta qabiil ee hadda qabiil waaweyn ee sheeganaya qabiil hebel oo la inkiri karin mataqaana oona murun ku jirin marka dadka oo qaldanada beesh mataqaana eylo wax walba oo adduunka jiro uu meel buu ku egyahay horto haddii boqortooyo noqoto haddii dowladnimo noqoto mataqaana qof weligiis adduunka si loo sameeyo oo iska saarnaanayo oo boqor ahaanaya ma jiraan wax walba hukun kastana meel buu ku egyahay ma fahantay marka heligaas maanta hadda dadkii guryahooda kasoo koreen oo guryahooda oo mataqaana joogi jireen oo la soo koriyay ba maanta mataqaana wadankan ayaga xukumaayo ayaga haasto wadanka Soomaaliyeed ayaa u talinaya waa dadkii ayaga guryahooda kasoo koreen waay maanta mataqaana ilaahay agtiisna suurtagal kuma noqon in mataqaana saldanadii ilaa himyar lagu soo bilaabo ilaa geeda abaabu ilaa mataqaana salaama boqoradii salaama mataqaana ilaa inta waqtigan la joogo 2021 inay soo jirto saldanada mataqaana ilaa intaas kama suurtagalin laakiin haddeer mataqaana dadkii oo mataqaana reer eelo oo gaar ahaan deegaanadooda hadda gobolka Shabeelada hoos dhamaan gibaan buu way deegan tuulo oo hadda oo beesh eelo oo loogu badan yahay mataqaana way yartahay ayaga u badan ama kala barbar way qasatan hadan bay ee bokol mataqaana buur eel aan waaye iyada kali buur eel mataqaana deegaankii boqortooyada waaye hasi ahaatee deegaanka badan Soomaaliyeed oo mataqaana oo markii hore oo qabiilad badan ba boqortooy soo mareen oo Soomaaliyeed oo intan dhaxda 500 sano ilaa 700 sano ilaa hadar boqortooy ba soo jirtay ee eel leema dad badan aa jiray boqortooy soo noqday dib dambe markaasii ahaatee hasi ahaatee mataqaana ee boqortooyadii mataqaana reer eelo oo mataqaana oo waqtigaas jirtay ee mataqaana waa burburtay mataqaan laakiin deegaanadooda iyo magacyadooda iyo meeshii boqortooyada ahaan jirtay ma burburin deegaanadooda oo xiligaas boqortooyada ahayd sideeda u dhisan yihiin mataqaana dadkiina sidaas oo xiligaas boqortooyada jirtay waxa lagu ilaalinay meesha deegaanka buur eelo iyo tuulooyin oo u giraan mataqaana 300 gaaray oo u gadaaman buurta ee ma agagaarkeeda
eylo unba deganeed dadka oo mataqaana lasoo dejinayo looma soo dhaweyn jirin waa laga ilaalin jiray meeshaas inay soo dhex galaan meelaha kale la dejin jiray marka ilaa hadda deegaankii saas ahaa id kale ma degan ayaga unba degan mataqaana meesha dadka laga ilaalin jiray hadda soomaalida waa isdhaa gashay tuul kasta oo ama deegaan kasta meeshii boqortooyi ku jirtay dadkoo dhan waa isku dhahay isku dhayaa mataqaana ma kala garanayso maana dadka dhan waa isku milmeen ma kala garanayso mataqaana deegaanka iskale iyo kii aan lahayn ma kala garanayso laakiin deegaankaas oo boqortooyada sideed way dadkii oo sidii looga ilaalin jiray ilaa dir qof ku darmay laakiin deegaanadii kale oo bana oo mataqaana oo meeshaas boqortooyadii ka madax banaanaa oo mataqaana banaanki jiray oo saylidan ay degneed waa la dhexgalay laakiin meeshii sirtii boqortooyada oo iyo hoggaankii boqortooyada lagu ahaan jiray haddeer nafar kale ma degana mataqaana ilaa haddeer ayagaa degan bas waayahay waayahay barnaamijka waan soo gabagabayneynaa hal mirid baaqa aad u direyso beesha eyle maxay tahay soo dhawow beesha eyle waxaan u dirayaa baaq aan u diray waxa waaye mataqaana haddeer waa isbedelay wadanka wadanku wuxuu ku dhisan yahay qabiil buu ku dhisan yahay aniga beesha eyle waxaan leeyahay tir ahaan wadanka qof ugu badan maba jirtaba haddii lasoo tirko waayo qabiilo badan baa idinku soo abtirsado oo mataqaana aad u fara badan baa idinku soo abtirsado magay eyle oo mataqaana ay kusoo abtirsadaan ayagana xaqiiqsan yihiin marka beesha eyle waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan inay mid ahaadaan mataqaana boqortooyadii soo jirtay waxaa lagu hayay midnin baa lagu soo xukumayay wadajir iyo wadatashi iyo mataqaana baa mataqaana aan mataqaana lagu soo hogaamin jiray marka waxaan leeyahay haddeer mataqaana beeshii eylo oo mataqaana oo maanta wadanka soomaaliya mas-uuliyaddeeda waxaa gacanta ku haya dadkii iyada soo korisay oo guryahooda kasoo koreen oo la yaqaana hibel hibel dhaha ayagana soo kiyin maanta mataqaana xaquuqdooda xaquuqu fara badan oo dowladda federaalka ah way ka maqan tahay koonfur galbeed wax ayaga u qalmaan ba u qalmin bay ku haystaan waayo mataqaana maanta dadkii ayaga keeneen wadanka soo dejiyeen baa hogaankii haya dadkii oo dalaal koriyey oo guryihii mataqaana lagu soo barbaariyey iyo qabiilkii soo barbaariyey qabiilka soo dhigayna isma laha dadkaana maanta waxbaa idinka dhahay iyo ariir oo mar horaa idinka dhahay iyo mataqaana waxaas mataqaana ma jirto marka waxaan leeyahay xaquuqdiina dhacsada dowladda federaalka hadda waxa waaye boqortooyo waa laga baxay waxaa jirta dowladnimo dowladnimada ka qayb qaata siyaasadda mataqaana wixii idinka maqana soo noqsado waxaad haysataanna qof fiican u dhiibto oo wax idin qabto oo deegaanadiina dhiso oo midnimadiina ka shaqeeya taas baan u diraya aniga waayahay aad baad umahadsan tahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii guuldarooyinka taariikheed qaybtii 26aad maantana aan kaga hadlaynay taariikhda qayb ka mid ah beesha eyle ama eylata ama eylo martina uu nagu ahaa mudane sayid cali deerow oo jooga magaalada muqdisho wixii taliya tusaale ah cid allaal cidi doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijka guuldarooyinka taariikheed iyo arrimaha ku gadaaman waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan ciwaankeena irotv@gmail.com sayid cali aad baan kuu salaamaya saaxib salaamullaahi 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 salaamullaahi